gudoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan maxamed nuur madobe ayaa ka qayb galay munaasabada ubaxdhigga xuska 26ka juun oo maanta ka dhacday taalada dhagax tuur ee degmada waabari ee gobolka banaadir ubaxdhiggan ayaa qayb ka ahaa maamuska qaran ee la sameynayo maalmaha xurriyadda gaar ahaan 26ka juun oo ku asteysan xilligi ay gobolada waqooyi ka xoroobeen gumeystihii ingiriiska isla markaasna ah markii ugu horeysay oo dhul soomaaliyeed laga taago calan dawladda federaalka soomaaliya ama jamhuuriyadda soomaaliya ah sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda soomaaliya ayaa ka qayb galay ubax dhigan oo uu qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish iyo xubno ka tirsan labada gole ee dawladda federaalka soomaaliya oo ka qayb galay munaasabada ubax dhigga ee taalada dhagax tuur ee degmada waabari maanta oo ay taariikhdu tahay 26ka juun ayaa waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa 62 sano guuridii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumeystihii ingiriiska Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.